carwo caalami ah oo lagu soo bandhigayay wax soo saarka beeraha iyo kheyraadka dalka ayaa waxaa lagu qabtay dalka isutaga Imaaraadka Carabta, iyadoona ay ka qayb galeen ilaa iyo 40 dal oo Soomaaliya ay ku jirto. Wariyahayaga Maxamed Cabdixakiim Bunka ayaa warkan faafay. Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Soomaaliya, Tiktor Maxamuud Maxamed Maxamuud, iyo xubno kale uu hoggaaminayo ayaa ka qayb galay bandhig caalami ah oo dal waliba ku soo bandhigay wax soo saarka dalkiisa, waxayna Soomaaliya halkaasi kaga soo bandhigtay kheyraadka dhinaca beeraha ee dalkeenu leeyahay. Bandhiggan oo lagu qabtay magaalada Dubai ee dalka isutaga Imaaraadka Carabta ayaa dal walba waxa uga qayb galayay wax soo saarkiisa iyo waxyaabaha markaa u soo baxa. Ku dhowaad 40 dowladood oo isugu jira Afrika, Aasiya iyo Yurub ayaa ka qayb galay bandhigga, waxaana uu dal walba goobtaasi keenay waxa markaasi gaarka u ah oo lagu yaqaano.